shirweynaha xisbiga wadani ayaa galay maalintii labaad kaasoo ka socday magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socday gobollada dalka iyo laamaha dibadda. Shirkan oo maanta la soo gunaanaday ayaa waxaa lagu doortay hoggaanka cusub oo hogaamin doona xisbiga shanta sane ee soo socota. Ugu horreyntiina waxaa kulmada kooban halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga wadani. Xisbi ahaan innaga maanta waddankiiba ay noo baahan, waxa keliya ka shaqaynaynaa waa sidii dalkan iyo dadkan aan horumar u gaarsiin lahayn. Xaaladaha ugu daran ee maanta Soomaaliland taagan waxa weeyaan qabyaalad. Waxaan idinka rajaynayaa dhammaan reer wadani, meel kastoo aad joogtaan adduunka, inaan ka shaqayno sidaan u cidhi tiri lahayn arrinta qabyaaladda. Horta waxaan filayaa madaxweyne cirre markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh. Waxaa loo baahan yahay maanta Soomaaliland u baahan tahay, dalkeenu u baahan yahay rajo abuur, rajo abuurkaasoo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo inagoo unity ah ama mida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalkan lagala dagaalamo saboolnimada iyo fakhriga. Wuxuu diyaar u yahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Soomaalilanna madaxweynenimada Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Xisbiga wadani waa kula dareen deegaankaad joogto iyo duruufta ku haysataba waa kula dareen. Fartaada yaad wax ku bedeli kartaa, isbeddel aad ku samayn kartaa. Xabsi iyo dil iyo balaayo waa waxaynu ka baxnay, waa waxaynu u dagaalannay. Madaxweyne, inaad joojiso xadhigga iyo caburinta abwaanada dambe ee yaryar iyo saxaafaddaba, madaxweyne, inaad arrintaa marinta ka cimrigaaga ku hadhay ka hadhay iyo intaad meesha sii joogtaba inaad arrintaa ka joojiso. Leeyahay hambaliyo hambaliyo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo isagoo aan doorasho gelin wareejiyey xilkii tartankii guddoomiyaha. Aad baan u hambalyaynayaa. Shalay ba dee Muuse Biixi waan u heesiyey madaxweynaha, xaqiiqdii dee wadanina waan u heesiyey. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqda. Oo waxay dhaheen maadaamaad wadani ku biirtay, maadaamaad maxaa ku dhahay wadani ku biirtay, shaqadii waanu ka hayna. Maalintaas saddexdeeda waanu ka soo baxnay, saddexdeeda xildhibaanba annagoo walaacsan ayaan nidhi war xaggee loo kacaa. Markaasaa la yidhi war wardhiigga dalka aynu ku fooldhaqanna xagga wadaniina geeya. Waxaa noo nimi dad qiyam leh oo hore horumarka bulsheed garanaya oo dareensan halkay dadkooda u wadaan. Waxaana naloo soo dhoweeyey oo nalagu soo dhoweeyey oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagu soo dhoweeyey guushii qarniga iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasi kadib waxaa shirka la wareegay xubnaha shir guddoonka ee maalintii shalay ahayd la doortay oo guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Jirde. Horeyntiina guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey qaabka uu shirku u socon doono. Hawshii labaad shalay waxaanu idiin sheegnay ajendaha maanta waxa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaanu doonaynaa in labada arrimood oo culis baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan oo idinkuna is ixtiraamtaan. Guddoomiyaha xisbiga wadani ee shanta sane ee soo socota waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye ku-xigeenada xisbiga ayaa loo doortay lix xubnood oo kala ah Milga Maxamed Cilmi, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Axmed Cumar Xamarji, Xuseen Cabdi Boos, Abubakar Cabdiraxmaan Good, Saleymaan Ducaale Xaaji. Xubnaha kale ee shirka lagu doortayna waxaa ka mid ah Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga wadani ayaa loo doortay Jamaal Jaama Xaamud, ayaana isna loo doortay xogaya ku-xigeenka xisbiga. Guddoomiyaha golaha dhexe Cismaan Afgaab, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Idiris
Idris Abdi Mohamed halka xogayaha golaha dhexena loo doortay Daud Mohamed Warfaa waxa kale oo la doortay gudida hanti dhowrka xisbiga wadani gudoomiye Ahmed Xasan Codyare gudoomiye ku xigeen Ahmed Awdahir Haaji Xasan iyo Mubaarig Abdi Xasan Booni xogayaha gudida hanti dhowrka waxa kale oo shirka lagu ansixiyay xeerka xisbiga wadani oo wax ka bedelaya kaabis lagu sameeyay doorashada kadib waxa halkaas ka hadlay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga Maxamed Cali Aw Abdi iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Xirsi Cali Haaji Xasan cadaalad iyo sinaan iyo ilaa wada wadayaasho xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Soomaalilan ee uu horgoodka ka yahay waxaan u baahanahay hoggaan mideeya ummadda waxaan u baahanahay hoggaan u cadaalad soora waxaan u baahanahay hoggaan horumarka ka shaqeeya dowladda kulmiye cabashooyinka iyo daliilaha jira ummadda Soomaalilan waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda inay ugu codeeyaan wadani mudan ayaa li marwey haddii ay garateen inaan qabto gudoomiyaha xisbiga waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu ilaalin doono shuruucda dalka diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan wax daru leh oo sharcigu inoo ogol yahay waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Soomaalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno insha allahu tacaala waxaan codsanayaa inaynu xuduud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hoggaamiyo isbeddel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wado ka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka aynu talada gaadhsiino xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland